daawadayaal kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa subscribe saaru kambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo arbaca khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog. Cabdiweli maxamed faarax ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre waa dambiile qaran wuxuuna mudan yahay in maxla maxkamadeeyo islamarkaasina cadaaladda la masiiyo. Tan iyo markii kalsoonida golaha shacabka kala noqdeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka xasan cali kheyre islamarkaasina madaxweyne farmaajo uu aqbalay daqiiqada kabacdi qaraalkii baarlamaanka ahaa waxaa soo baxday dad badan oo dhahaya shuruucdii dalka lagu tuntay xasan cali kheyre waa la bahdilay iyo erayo kale oo calaacala islamarkaasina dadka soomaaliyeed xataa kuwii mucaaradka ku ahaa ee gebi ahaanba ku jeestay madaxweyne farmaajo hase ahaatee intii uu xilka hayay ra-iisul wasaare xasan cali kheyre xaniinye aad u waaweyn ayuu ku lahaa islamarkaasina magaalada muqdisho wax walba uu ka dhaca asiga ayaa mas-uul ka ahaa maadaama ciidamada dhammaantoodba ay u hoos imaan jireen asigana awood buuxda ayuu siiyey madaxweyne farmaajo. Horta xasan cali kheyre inta uu xilka ra-iisul wasaarenimada ee dowladda federaalka soomaaliya hayay muxuu galay oo gaf dastuuri ah siduuna u isticmaalay awooddii dowladda uu madaxweyne farmaajo farta ka saaray islamarkaasina siduu rabo ugu tamashlay jiray. Ilaa lix qodob ayaa unkala qaadaynaa qodobka hore ra-iisul wasaarihii hore ee dalka xasan cali kheyre intuu talada hayay wuxuu awood ciidan iyo hantida qaranka isagoo adeegsanaya wuxuu si kayrul dastuuri ah u riday guddoomiyihii hore ee jawaari islamarkaasna la ogaa wixii halkaasi ka dhacay ciidamadiisana halkaasi ay difaac ka wada galeen. Wuxuu golaha wasiirada u maamuli jiray si karaamo darro ahi taasoo ciil ay u qabeen keentay in afartan ka tirsan xukuumaddiisii xildhibaano u badan yihiin ay u codeeyeen sidii daaqad ugu bixi lahaa. Waad aragteen maalin dhaweyd oo sabtidii lasoo dhaafay codayntii dhacday islamarkaasina waxaa ku jiray xildhibaano wasiira ah oo gebi ahaantoodba kasoo horjeestay daaqaddana ka tuuray. Taas ayaa sabab u ahayd ciil iyo caro ay u qabeen. Saddex, wuxuu ahaa maskaxdii abaabushay weerarkii lagu qaaday guriga siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame taasoo lagu laayay ciidamo ilaalo u ahaa xisbiga wadajir ayagoo nabdoon xilli saqdhaxa islamarkaasina iska jiifa. sida la og yahayna saadaq joonkii habeen hore xilka laga qaaday waxa uu gacansaar xooggan la lahaa amaba aad u yaqiinsanaa ra-iisul wasaare kheyre islamarkaasina weerarkii waxaa hogaaminaya saadaq joon. kadib bilihii lasoo dhaafay saadaq joon uu gaaf wareegtaynaya guriga sheikh shariif sheikh axmed ciidamadaasi waxaa mas-uul ka ahaa ama gebi ahaantood bay u shaqayn jireen ra-iisul wasaare xasan cali kheyre. ra-iisul wasaare xasan cali kheyre wuxuu argagixiso ku tilmaamay urur gobonnimo u dirirkii onlf iyadoo markii ugu horreysay taariikhda dowladnimada soomaaliyeed ay golaha wasiirada inta shir aan caadi ahayn ay fadhiisteen ayay kaga soo warrameen in onlf ay tahay argagixiso islamarkaasina liiska ay ku direen. ma aha filla soomaaliya kama hadlin, laakiin golaha wasiirada ayaa fadhiistay waxaana hogaaminaya xasan cali kheyre. islamarkaasina waxa ay sheegeen onlf in ay tahay argagixiso. xasan cali kheyre wuxuu qayb ka ahaa dhiibistii muwaadin sargaal ka tirsanaa xoogga dalka soomaaliya ahna halyay qaran oo dowladdii soomaaliyeed isagoo ka difaacayo cadowga etoobiya ku dhaawacmay korneel cabdikariim sheikh muuse qalbi dhagax islamarkaasina waxaa ka mas-uul ahaa saraakiishii u shaqaynaysay xasan cali kheyre maadaama inta badan la yiri amarka waxaa soo bixiyey madaxweyne farmaajo. qodobka lixaade, xasan cali kheyre waa ninka amray jidadka in la xiro oo shacabka iyo gobolka banaadir ay maanta ku nool yihiin nolol cariiri ah, marna al-shabaab qaraxyada marna ciidamada kheyre ay jidadka ku dilaan. islamarkaasina la og yahay shirkadda dhagaxaanta ee magaalada muqdisho ay shirka ku yihiin wasiirka amniga islaaw ducaale iyo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre. islamarkaasina kheyre marka uu xafiiska qabtay ayaaba gebi ahaanba wadooyinka cariiri laga geliya shacabka malaayiinta ah ee halkaasi ku sugan. si kastaba haatee, xasan cali kheyre waa dembiile aad dembigiisa loo baahan yahay in lagu xukumo. haddaba intaasi iyo in kasii badan ayuu kheyre ka galay dalka intuu hayay xilka ra-iisul wasaarenimo marnaba kama tirmayso muuqaal lix daqiiqo ka kooban uu soo duubay in lagu ilaabo dembiyadii uu galay islamarkaasina ku tagarfalkii awoodda uu ka sameyn jiray magaalada muqdisho iyo guud ahaan soomaaliya. si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare xasan cali kheyre waa dembiile loo baahan yahay in dembiyadii uu galay maxkamad lagu soo taago. dhinaca kale, dowladda kenya oo mar kale kusoo xad gudubtay qarannimada soomaaliya islamarkaasina mar ay aragtay dowladda federaalka soomaaliya oo kala jabtay, dowladda kenya ayaa qorsheynaysa inay xafiisyo diblomaasiyadeed ka furato somaliland si ay ugu adeegato muwaadiniinteeda ka jooga dhulkaasi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska magaalada hargeysa ay ku leedahay kenya. inkastoo aan la ogeyn wakhtiga rasmiga ah oo ay furayaan xafiisyada oo ay ugu adeegayaan muwaadiniintooda, haddana qoraalka ka soo baxay xafiiska wuxuu si cad ugu xadgudbayaa qarannimada soomaaliya maadaama uu waddan ku tilmaamay somalilan. kenya waxay ku faraxsan tahay in somalilan ay ku nool yihiin muwaadiniin badan oo kenyan ahi,
kana shaqeystaan. Waxaana ka shaqeynaynaa inaan xafiis diblomaasiyadeed ka furno halkaasi, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiskaasi. Tani waxay sii ballaarinaysaa xafiisyada labada waddan, waxayna muwaadiniinta Kenyaanka siinaysaa in ay helaan adeegyada dowladda, ayaa la sii raaciyay qoraalka soo baxay. Hadalkani ka soo baxay xafiiska wuxuu meel ku dhac weyn ku yahay qaranimada Soomaaliya, iyadoo aan weli Soomaaliland la siinin aqoonsi caalami ahay. Wafdi ka socda Kenya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay gaaray ama ka degay magaalada Hargeysa, iyadoo la filayay inay kuwo kalena halkaasi gaaraan. Shacabiga iyo bannaanbax oo maanta rasaas la rasaaseeyey iyo khasaare xooggan oo halkaasi ka dhashay, isla markaasina shacabkan ayaa ka cabanayay in canshuurta lagu kordhiyo. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa ka bilowday mudaharaadyo loogu soo horjeedo canshuurta oo madaxweyne Dani uu ku kordhiyey. Ugu yaraan ilaa 4 qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii maanta ciidamada ammaanka Puntland rasaas ku fureen dad shacab ahi oo dibadbax ka dhigay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Dibadbaxayaasha oo isugu soo baxay bartamaha magaalada ayaa ka cabanayay lacago canshuur ahi oo ay sheegeen inay kusoo dalacday wasaaradda ganacsiga ee Puntland, isla markaasina la doonayo halkaasi dadka in canshuur dheeraad ay dhiibaan. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid ah dibadbaxayaasha iyo ciidamada ay isku dhaceen, taas oo keentay in loo adeegsado rasaas nool-nool oo dad ay ku dhaawacmeen, isla markaasina waxyeelo culus ka soo gaartay. Sidoo kale, dadka dhaawacmay ayaa la dhigay goobaha caafimaadka ee Garowe, iyadoona markii dambe la kala dareeriyey dibadbaxayaashii, isla markaasina meesha laga eryay. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka Puntland oo ku aadan dhacdadaasi, isla markaasina shacabku lagu xasuuqay. Xaaladda ayaa hadda degan, balse weli ciidamada ammaanka ayaa ku sugan waddooyinka qaar magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda Soomaaliya iyo Puntland ayaa weli taagan, maadaama madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Farmaajo ay weli isku kacsan yihiin, isla markaasina oo madaxweynaha Puntland uu ku doodayo in Farmaajo uu qalalaaso xooggan ay macquul tahay inuu ka dhaliyo Puntland. Hase ahaatee, Puntland iyadoo la daalaa dhacaysa xiisadda siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa iminka waxaa kusoo kordhay dibadbaxayaashaasi ka cabanaya canshuurta dheeri ahay. Dhinaca kale, maxay ka wada hadleen Farmaajo iyo Qoorqoor oo fudud isdara, isla markaasina kulmay? Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xalay la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo midda ugu xasaasisan ee iminka taagan. Kulanka oo ahaa mid u gaar ahay labada mas-uul ayaa wuxuu qaatay saacado badan, balse lama shaacin waxyaabihii lagu heshiiyey. Ilo ku dhow kulankaasi ayaa warbaahinta u sheegay in diiradda lagu saaray isbeddelka xukuumadda doorashooyinka iyo dhammaystirka shirka ka dhacay magaalada Duusamareeb. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in lagu soo qaaday kulankaasi arrimo ku saabsan soo xulidda ra-iisul wasaaraha cusub ee bedelaya Xasan Cali Khayre, maadaama Qoorqoor uu saaxiib dhowla yahay madaxweyne Farmaajo, isla markaasina uu yahay nin hoggaamin fiican kala soo baxay Galmudug, isla markaasina uu la tashanayo maadaama madaxweyne Farmaajo uu la taliyaashiisii inta badan ay bohol kurdeen. Ilaa iyo hadda wax war ah kama soo bixin dhinaca, balse waxaa lagu soo warramayaa in kulamadu ay sii socon doonaan maanta ilaa berrito ayaa warbixinta lagu sheegay. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa haatan wada tashiyadii ugu dambeeyey ee magacaabista xukuumadda cusub ayuu wadaa kadib markii sabtidii la riday xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Si kastaba ha ahaatee, Qoorqoor ayuu iminka ku kalsoon yahay isla markaasina kala tashanayaa cidda kursiga iska leh ee hawiye, isla markaasina u qalanta inay la shaqayn karaan, isla markaasina marada madaxweyne Farmaajo uu fulin karo, isla markaasina qorshaha filla Soomaaliya inta u harsan oo kusoo gabagabay doono. Dhinaca kale, dhoobo daareed oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Dani kadib mowqifkii Khayre, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdiraxakiin Maxamed dhoobo daareed ayaa si adag ugu falceliyey mowqifka madaxweyne Dani ee xilka qaadista ra-iisul wasaare Khayre. Dhoobo daareed ayaa ugu horreyntii si adag u naqdiyey hadalkii madaxweyne Dani, isagoona ku tilmaamay shaqsi gacan ku dhiigle ah oo ku tuntay dastuurka lagu soo doortay, isla markaasina uusan ka hadli karin xilka qaadista ra-iisul wasaare Khayre. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ayaa Dani ku eedeeyey inuu weerar ku qaaday xarunta baarlamaanka Puntland xilligii uu gudoomiyaha ka ahaa kuna laayay ciidamada ilaalada ahaa halkaasi geeri ka dhacday. Dhoobo daareed ayaa ku doodayey inuusan Dani xaq u lahayn eedeynta mudanayaasha golaha shacabka ee uu sheegay inay sameeyeen ku tumasho dastuur ahi, maadaama qaab sharci baalmarsan xilka loogu tuuray Khayre. Sidoo kale, waxa uu carabka ku adkeeyey in madaxweyne Dani uu lacago badan ku bixiyey xilligii uu xilka ka tuurayey, wuxuuna yiri Dani ma ka hadli karo dastuur la jebiyey, waayo waxa uu xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka u adeegsaday hanti badan
oo dowladda Puntland ay leedahay wuxuuna intaasi sii raaciyay isaga dani ayaa ku tuntay sharciga uuna jebiyey dastuurka Puntland haatana kama hadli karo dastuur la jebiyey ee federaalka Soomaaliya iyo xilka qaadista ra-iisul wasaare Qayre maadaama nin asigaba ku tumanaya dastuurka Puntland muxuu ka hadlaa dastuur federaal Soomaaliya hadalkani ayaa ku soo aadaya xilli uu madaxweyne dani sharci darro ku tilmaamay qaabkii ay xildhibaanada golaha shacabka xilka ugu tuureen ra-iisul wasaare Qayre oo isagu markii dambe sheegay inuu isku casilay si loogu baaqsado fowdo siyaasadeed iyo qalalaase ka dhacda dalka si kastaba haatee dowlad daareed ayaa waxa uu yiri madaxweyne dani asigaaba khiyaano xoogan ku sameeyey maamulkiisa Puntland islamarkaasna xaqmaba u lahaanbo inuu ka hadlo federaal qof saxan ayaa meel kale wax ka saxi karo laakiin qof asiga dhiig iyo qalalaase ku dhex jiro miyuu ka hadli karaa qalalaase kale oo meel ka dhacda